بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ميل كستو نغا داوونيسان هلكني وا قرحي ويب تي في او ات سي لايفا نغا داوونيسان دلكا استراليا داوودايال كوسو دوادا وا ماركلي اياني وا محمد ابراهيم او دونهايا انان وريسي لا يلانو افاينكا جمهدا ودنيغا خورينتا اوغادينيا اوركا او ان ال اف مدني عبد القادر حسن بيحي hirmoge oo kuma gaadhay cadaani oo si toos ah xadka ugu jira maanta cadaani ma maqleysaa suulaysan aad baan idin salaamay ma sha Allah sidoo kale daawadayaal ku soo dhawaada ee share gareeyayna barnaamijka waxaan doonaynaa cadaani afayanka jabaada inaan wareysi la yeelano meelo badan taaban haya oo aan rajaynayno in ay bulshadu meel ay joogan ba aan ka qabtiri doono inta karaanka naga ah wax yar baan sugeynaa inta ay bulshadu ka soo galayaan wax yar cadaani oo wax yar baan insha Allah yaanu kaadinaynaa bulshadu ha soo gasho wax yar raal leh hada cadaani codka iska xid baan filayaa cod baa ku furan yaa cod inuu furay gaariyan ku jira meel kulul baan ku cabulnahay codku waa kaxdhaya soo ma okay yeesug markaa daawadayaal codku sidee buu yahay isoo qor haddii aad codka si fiican u maqlaysaan waxaan tijaabinaynaa codku sidee uu yahay maantiin soo dhawaada aad baan idin wada salaamaynaa sideed noo maqlaysaan aniga cadaaniba soo qora haddii uu codka okay yahay okay sax waad mahadsantihiin daawadayaal barnaamijkii baan gudo gelaynaa waxaa marti noogu ah afayeenka jabada wadaniga xoreynta ogaadeenya wadani cabdulqaadir xasan biixi oo ku magacdheer cadaani cadaani mar labaad kusoo dhawow qoraxay waxaan doonaynaa bal inaad marka hore faahfaahin naga siiso xaaladii walaalkeen cabdikariin xaaladii sida uu yahay iyo meesha ku dambeysay xaaladiisu bal inaad haddii ulaala faahfaahin yaro kooba naga siiso bismillahi raxmaan raxiim aad baan u salaamay hawlwadeenka qoraxay iyo dadweynaha soomaaliyeed ee na dhegeysanayaba salaantiina badan baan idin soo gudbinayaa salaanta kadib wax yar cadaan wax yar raali noqo codkii baa yar gaabtay aad moodaaye cadaan raali noqo daawadayaal raali hada codkii baa yar naga yar gaabtay aad moodaa cadaan ku soco cadaan codkii baa gaabtay ma garan hayo ayay ku soco hadda waa kee yahay cadaani mana maqlaysaa hayay ku soco shirkii xasuulna jinaaba oo saaka adduunka laga hadlayay
ururka dhowraha arrinta cabdikariim ka hadlay oo soo jeediyey in dunidu farageliso oo loo ogolaado in la arko oo dhakhaatiir iyo caafimaad loo ogolaado oo arrintiisu arrin caalami ay noqotay in bulshada caalamka lagu soo jeediyo. Marka dadaalkaana waa ku jiraa insha allahu dad badan oo soomaali ah oo arrintaasi ay taabatay iyo dhalinyarada soomaaliyeed ee qoladooda sii qaadayba la si fiican u daba socda. Waxaan jecel lahay inay dagaal fiican aynu u gelayno iyo dadaal in caafimaadkiisa iyo nabadgelyadiisa maskaxeed iyo jireedba inay intaas looga sii daro hadda inta la gaasiiyo. Aad baad cuddaan u mahadsan tahay maadaama oo aad xoogaal u tahay lana socotid arrintan. Dhanka kale haddii aan fiirino, arrintani attention aad u badan ayay abuurtay oo bulshada soomaaliyeed iyo cid kasta oo maanta soomaaliya ay arrintani ay taabatay. Ururku bayaan buu ka soo saaray arrintan, wax yar raalli ahaada codkaa weli hadlaysan baa laleeyahay, codkaan saxaynaayo wax yar raalli ahaada marka haye. raalli ahaada daawadayaal, codkaan saxaynaa insha allahu si aan si fiican aan uga bogano codkiisa. Haa, mudane ku soco bartaa ka sii wad insha allahu. Haa, su-aal baad soo waday. Marka xaaladii sidaa weeye, dadka soomaaliyeed waxaan u baaqayaa gumaysiga iyo dabadhilifkiisu waxay doonayaan in arrinta cabdikariin halkaa lagaga haro oo ay gaabiso. Dad badan oo soomaaliya bay taabatay, dad badan baa ka howlgalay. Marka waxaan u baaqayaa dhalinyarada soomaaliyeed ee aqoonleyda ee dalalka xuquuqda aadamiga laga qadariya jooga ee dibadda ee arrintana ka diray inay arrintaa daba socdaan oo aynu u howlgallo walaalkeen in inaan u dagaalano oo la badbaadiyo oo xuquuq caalami ah helo oo mid qaanuun u helo oo bini aadamka ula sinaado muxuu ahaayey qofka soomaaliga ah inuu bini aadamka qofka ugu xuquuq hooseeya inuu noqdo ayay gumaystayaasha iyo danaysayaashu ay jecel yihiin. Laakiin ummado badan oo xoriyadooda soo ceshaday iyo karaamadooda aadanimo qof ahaan iyo koox ahaan iyo deegaan ahaanba yyy ummado aan ka karti badannahay baa soo ceshaday. Marka soomaalidu way wax weyn bay u qaban kartaa cabdikariin, waynu u qaban karaa. Marka dadaalka halkaa ka sii wado insha allahu. Waxaan jeclahay dadaalkeena hadduu socdo inaan ku qasabno muxuu ahaay gumaysiga Ethiopia in maxkamad la hor keeno muxuu ahaay dadkii falkaas u geystay isagana inuu muxuu ahaay xoriyadiisa siyaasiga nin siyaasi oo muxuu ahaay isticmaarka Ethiopia kasoo horjeeda u ahaa ma aha dambiile, nin bila geesi la siiyo ahaa, nin shacbiga Soomaaliyeed u dagaalamay oo xoogga dalka Soomaaliyeed kamid u ahaa, nin soomaaliya oo wadani oo ehelkiisa iyo walaaladii oo dhan ay waddankan dhiig iyo hantiba u hureen buu ahaa. Abaalmarin inuu u helo in muxuu ahay gumaysiga Ethiopia lagu martiqaado, gumaysiga Ethiopiana isaga ku martiqaadaan ciqaab iyo xabsi ma mudna. Laakiin waynu ka halgamaynaa, waa taariikh un waxna bartay ina bartay in ummaduhu soo jeedaan inay noloshooda ku xidhan tahay ay soo jeedaan oo xuquuqdooda difaacayaan, sidaasay ummaduhu ku nabadgeli karaane. Ummad iska hurdo oo aan soo jeedin xuquuqdeeda waa lagu tumanayaa. Mudan caddaani adigoo mahadsan, bal waxaan waraaxo yar oo noo ifisaa. Waxaan la soconaa dowladda Soomaaliyeed arrintani mowqif bay ka istaagtay, welina mowqifkeedii bay moodaa inay ku adag tahay ka urur ahaan, bal idinku dareenkiina iyo sidaad arrintan u aragtaan sidee weeyaan ama bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysaa, macnaha aad go-aanka ay dowladdu qaadatay iyo aragtida ay dowladdu maanta wadato sideed macnaha aad kaga jawaabaysaan? Dowladda Soomaalidu go-aan aan waxaan weliga taariikhda dhicin bay samaysay
وأنا وليد قف سوماليا لقفي لين بيسميسي وأنا ضدك سوماليا اللي قي أما قاطي أما كراعي وآذي يريهي يقاتن شعب سومالنا قوان كوا وديدين شعب سومالي دنيرو تشوجبة سببته واحد شريتان كيسة هي شرف كيسة هي آدم النمذيسة هي إسلام النمذيسة لقن كيسي يهديه سي تاريخ ديسي حبنولاليت كيسي واحد كسور شيدوي مركا قرنا وقملها ولدا الحكومة دا إن دتك الصومالية فوق صبته إن الكلتر عصب قاتان إن يحب نولا قاب درنون ولادان إن جو آن كود السياسي أي لجو آميان دلال شيء أو أي حدا ويا قنن إن دنا هذا اللود مية دنا هذا دلال ككله أرنت دتك الصومالية أرجع حبي كنت هاي وحنو أرجنا جو آن كي وخل دنا تاريخ الصومالية ده قاطين وياي جبهدي هدومي يدل كصوماليا ايتوبيا قريها كسوقاتي عالم كقبيل كاقاتي فرينتا قبيل كامنجستا كسوقاتي قرن كصوماليا دومي تنبقى سميين وحا كاقلوس او حقا قرن نمضة ايه شريتان كمين مرحبا نانيدا ايه من نمضة دوت كصوماليا ايه شرفت دوت كصوماليا ايه كرامات قرن كي عالم كصوماليا داو على قاسيي كان يقلدني جالسيبا كبلا ولي قد ما دحمرن محوها ولي قد ما دحمرن يجيو قميسي إتوبيا ما دحمرن عرين تاسو كله قميسي إتوبيا أنا ديارو ما حدثك الصوماليات إنو سيداسو كله إياد داسو كله أقلو قارنك الصومالياتني لقم الفلينين مركا مرحلتنا الأكتين إثيوبيا أي مرحلة وحلا قاضن كرما تولديه تعرف تدرعي سومالي سومري ظروف على كل شقين هي با يا الأولى شهر جاي جواي ظروفها عصي إثيوبيا كسر بند مانتا وحلس عطان سو كلا دعسن تاع مركا سينا بقى ما قاضن كرو سينا بقى ما قاضن كرو وحيلات هاي شعب الصوماليات يودني الصوماليات يبلينير الصوماليات يقول لي الصوماليات با يحلو حل كسرين هاي إني حكومة دا لحساب تمان إني سحان خلط كأي سميسي إني ديغان سمت يوغوانا جيل عسك كالوغو نقون كانو كاله إني ديغان غوان يو تلعب الشعري والسوماليات وقالو وارنت أحب إياشون ديب دمبي أين وصعو نقونين قولا دي مشروع أكو قولستي توبيانا أي حنوف تيد ديب قول لغضو وان كاسي وفاهم داي marka waxaanu aragnaa anagu dabar jabin walaal Soomaaliya sameeyay magaca jamhuuriyadda Soomaaliyeed lagu sameeyay magaca xukuumadda Soomaaliyeed lagu sameeyay matalad calanka Soomaaliyeed matalay oo si xun loo matalay inay tahay dambi laga galay calanka iyo qaranka Soomaaliyeed minnimada Soomaaliya Itoobiya inta ilaalinayaan waxay ku xadgudbayaan minnimada dadka Soomaaliyeed jamhuuriyadda Soomaaliya waxay ahayd xuduntii shanta Soomaaliyeed calanka buluug ana wuxuu ahaa ilaashimihii shanta Soomaaliyeed dawladda Soomaaliya waxay milatareysay shanta Soomaaliyeed sidiska jamhuuriyadda awooddeeda haba ku ekaado laakiin saameynteeda iyo taageeradeeda iyo mataladeedu 22 milyan oo Soomaaliya baa ahay marka qolo taba cusub la timid oo safiirka xabashida ee xamar jooga oo wuxuu ahaa wax u go'aaminayo yaa inagu cusub waxa la taarintaa dadka Soomaaliyeed karti buu leeyahay inuu iska sax مدر عداني أنا أديكم مهتصن وحنا لسعنا إن جبرني كل اللي يرهدو تكرر جاي إثيوبيا هو كيل كأما كأما شو جاب معناها إن سوماليا وكم ده هني كي لو أكون يلحدي معناها هو تي إذا ما ضاف راح بدن إثيوبيا لو واحد سوق هاي شعب كسوماليات وأنا قلنا هاي مجال المقدسة وهي كده عاي مدة سوماليا لو بابي أما لو واحد سوق هاي جبر ما أنت سومالي بتشو جا وأنا قلنا هاي عبد الكريم waa laga masaafuriyay waxaan ku dhahay Soomaaliya oo Itoobiya loo dhiibay bal arinta markaas barbar dhigto sidee aad aragtaa wax la yaab la weeye waa Soomaalida markay yaabtay waxay dhig jirtay goor ma nabigeena Ciise loo rogi marka adduunku goor muslimiin isu bedelay weeye waxa weeye ummada Soomaaliyeed haday cid iska dhoofinayso gabri iyo safiir kan xunay af Soomaaliya la soo baray xabashiga iyo iska dhoofin lahayd
afartii guri ee dagaalkii sokeeye ka badbaaday ciidamadii dubiyey, afartii muxuu ahaaye noloshii la yayaday dagaalkii sokeeye kadib dadkii qixiyey ee shacbiga soomaaliyeed xeryaha qaxootiga dib u geliyey ee barkacayaasha muqdisho ku ururiyey xeraha xerada dhibaatooyinka ee ummadda soomaaliyeed sidaa u galay oo dowladda Ethiopia oo layska celiyey oo lagula dagaalamay oo dibad iyo gudaba Soomaali ka kacday oo Ethiopia fadhihi weyday oo sirti Jabuuti yaxyaxtikasho waanu ka cararaynaaye noo qabanqaabiya hab aan ku baxno oo iyadoo nala eryaynin aan baxno habkaasi ku baryootameen. Soomaalidu ma ayna magdhab mayna dalbanin. Shacbigii Soomaalida la xasuuqay 20,000 in ku dhow baa la laayay, in ka badan 12,000 oo guri baa dhintay, in ka badan 800,000 oo ruux baa qaxday. Dib bay badan lagu daadanayo iyo burcad badeedka iyo fawdada ummadda Soomaaliya ay dib u gashay Ethiopia mas-uul ka ahayd. Xaakimtooda weydeen wuxuu qabtay ay qabteen iyo hamigii ummadda Soomaaliyeed ay u hagaajiyeen yay burburisay. Dembiga Ethiopia ka gashay ummadda Soomaaliyeed wax la tirin kara maaha. Qaranka Soomaaliyeed hubkii lagu baabiiyey iyo qabyaaladii lagu baabiiyeyna tir dhabi iyo xarba laga soo maamulayay. Marka Cabdikariim Sheekh Muuse wuxuu ahaa ciidamadii ka dagaalamayay, muxuu ahaa balanbal iyo goldogob iyo muxuu ahaa buuxoodli iyo Ethiopia ka difaacay oo marar badan ku dhaawacmay. Marka taa waxay ka dhigan tahay Ethiopiana dadkii u dagaalamay dagaalkii 77 iska daa askartoodii, askarti Kuubaanka waxay uga dhiseen muxuu ahaa taalo qalin ka samaysan oo aad qaali ah bay uga dhiseen sabab bartankeeda. Ruux kasta oo ka qayb qaatay dagaalka 77 waxay u qoreen waxa la yiraahdo muxuu ahaa lacagta hawlgabka iyo u qoreen askarihii ku dhintay 77 caruurtoodii. Dadkeeni qaranka Soomaaliya soo difaacay haba laga taagroon, ugu dambeyna qaranka laga dumiyey waxaa loogu abaalguday in yaal meel cadhaysantihiin baakana. Marka waa marxalad aan marayno. Ummado badan baa la qabsaday caasimadahooda, ummado badan baa muxuu ahaa cadowgoodu ka ilhelay mar, laakiin gobi way lixdaa ay ma jabto. Soomaalidu waa dad goba, waxaan islehay tan waxay inagu baraarujisay inaan siyaasiga Soomaaliya hor kici doono aan u fiirsanayn oo inaan eryo un ku aaminin. Nimanka waad ogeyd markii ay yimaadeen dadka Soomaaliyeed wuxuu jecel yahay siday uga hadleen, madax bannaanida nooc ay uga hadleen, dowladnimada nooc ay uga hadleen, midnimada iyo dib heshiinta iyo walaalaynta dadka Soomaaliyeed. Haddana wax kasoo horjeeday sameeyeen, waxay tooganayaan Soomaali weyn midnimadeedii. Waxay leeyihin calanka Soomaaliya ma wada lihin, qaar baa muxuu ahaa shisheeye u aragnaa, qaar baa Kenyatia, qaar baa Jabuutiyaana, qaar baa ya xabashi ah. Marka wixii xabashigan hor raalli gelin intaa qofka Soomaaliga raalli gelin lahaa, arrintaasaa inagu cusub. Laakiin isticmaalkii Talyaaniga iyo Ingiriiska iska celinay kama xogbadno, isticmaalkii Ethiopia ilkaha ka daadinay kama duwano. Ethiopia hardan baan isla galnay. Soomaaliya 4 sano jirtay, 6 iyo 4 sano sabab u weerartay 77 baan ka argoosanay. Muxuu ahaaye jabhaday kusoo hubaysay, Soomaaliduna way ku hubaysay, Eritrean ka goynay, Tigreeba xuquuqda loo dhiba xabashi baa laga eryay. Maxamed Siyaad Barre 4 bilood buu ka dilay Ingiriiska, isaguna hadda wuxuu laaj ku yahay maxala meesha la yahay Zimbabwe. Marka saxbay dadka Soomaaliya way ciyaarayeen. Ethiopia markay laba godagto Soomaaliya saddex bay degaysay, iyadaa ka qalab badan dadkan oromada iyo Soomaalida iyo xanfarta iyo sidaamada iyo Benshaangolka iyo ummado fara badan iyo Hereerida iyo Kashaja iyo Kafaja iyo Hadiyo iyo kulli dadkaas oo dad muslimiin aho xambar iyo har looga talin jiray. Inagaa markii la shaxayo dhagaxa Soomaalidu haystaa ka fara badan. Marka sabab ay Ethiopia ugu sujuudo oo tiraahda calankanaga iskaga tir saliidda iyo faraha wasaxda kaaga taalla, sababa u tiraahda ma jiro. Marka iyada Ethiopia maanta qabriga kusii socota, meesha Soomaalida inay qabriga kasoo baxda aynu ku wadno, insha allahu way ka bixi. Marka waxaa weeye ma ismalihi dareenka dadka Soomaaliyeed bay matalayaan nimankani. Dhan kasta ha ka yimaado, ama jamhuuriyad hayso arko, ama reer hebel hayso arko, shacbiga Soomaaliyeed baa sidaa lagu matalayaa oo raalli ka ah, oo waa damiirkii dadweynaha noocan matalaya oo go-aan shacbi ah oo ummadeed baa sidan ah ismalihii. Waxaan leeyahay koox dadka Soomaaliyeed sirtay oo koor ay jecel yihiin u lushay, iyaguna meel muxuu ahaayey aan fiicnayn inay u harqaadaan doonahayay,
ama inay xilka qabtaan xilka inay qabtaan bay u jeedeen marka waxay la tahay dadka Soomaaliyeed baa iska qarankan si ay raali ka yihiin baa lagu matali karaya cadaan adiga oo mahadsan bal waxaa dadka ku daawanaya qoraxa web tv live kaaga daawanaya ama youtube-yada iyo channelada kaaga daawanaya bal waxaan doonayaa inaad u ifiso ururka ONLF iyo mabaadiidiisa waxa uu yahay iyo waxa uu dagaalamay u taagan yahay ururka ONLF waa urur Soomaaliya oo gobolnimo doona oo wadani ah waa urur dadka Soomaaliyeed ee Itoobiya gumaysata inay ka xoreeyo doonaya dadka Soomaaliyeed ee waxa dhistay ee Itoobiya ay gumaysato markii dagaaladii hore iyo tawradii hore ay jilceen oo dagaalkii 77 Soomaali laga eexday oo la isugu tagay oo halkii uu gaabiyay yaa jihada ONLF la aasaasay in jamhuuriyadda xil badan iyo eed badan laga dulqaado dadka waddanka degana la dagaal geliyo Soomaaliduna ay u ahaato taageero labaad iyo dhabar iyo difaac ay u ahaato iyo inay adduunka uga doodo hadafka ONLF sidaas u ahaa waxaan aaminsanahay danta Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed ee Itoobiya gubays xaq inay u leeyihiin xeerka United Nationka iyo xeerka ururada caalamiga ah iyo muxuu ahaa chartarkii dagaalkii labaad ee adduunka kadib ugu heshiiyey ummaduhu habkay u wada noolaanayaan iyo ku fadhiyaa qadiyadani ku fadhidaa hareegii gumaysiga reer yurub ahay ingiriis iyo talyaani waa waddankan qabsaday Itoobiya lagu wareejiyey dowladdii cismaaniyiintan ka mid ahayn qayb ka mid a annagu imberatoriyaddii abasiiniya maana ahayn shacbiga soomaaliya had dowladda oo muslimi hoos iman jireen qaarkoodna dowladdii cismaaniyiinta hoos iman jireen qaar dowladdii cismaaniyiinta ummadaha muslimkan ka mid ahayn marka si qaanuuni a baan u leenahay aayahaganaa ka tashanno soomaali baan nahay maxaa danta soomaaliyeed tahay waxaan aaminsannahay dadka soomaaliya inay yihiin dad 25 milyana dhulka ugu weyn geeska africa degan goobta ugu istraatiijisan degan khayraad badan leh astaamo badan oo xooga leh oo muslim ah dunida muslimka kamida africana dunida africanka kamida muxuu ahaa marinada adduunka iyo khayraad badan oo dabiicana leh bada dhaadheer leh oo webiyo leh oo gaas leh oo shidaal leh oo macdan fara badan leh oo si sharaf loo noolaan karayo marka dadka soomaaliyeed hadday doortaan inay wada jir u noolaadaanna xaq bay u leeyihiin hadafkeedu waxa weeye dadka Itoobiya ay gumaysato in ay ka talin loo ogolaado oo ay codkooda ku go'aamiyaan inay Itoobiya ka mid noqon inay Soomaaliya ka mid noqon inay gooni istaajo xeerkaas UN ka leh xeerka UN ka anagoo ka duulaynaan rabnaa inaan muxuu ahaa dadkan afti laga qaado si qaanuuni aan u doodayna qadiyadii reer yurub ee ummadaha afrika ay ka xoroobeen yay lamid tahay meeshii cadaanku ka tegi lahaaba gumaysi madow lagu wareegtay marka waa arrin la og yahay waa kacaankii ummadda soomaaliyeed ee axmed guurey kasoo bilowday ee daraawiis soo maray ee leega soo maray ee jamhuuriyadda soomaaliya u halgantay ee eeda badan u gashay ee dagaalkii 46-kii u dhacay ee dagaalkii 77-kii u dhacay ee soomaaliya loogu soo duulay ee loogu rugeeyo muxuu ahaa danaystayaasha ee qabyaaladda loogu dhex wado ee goboleysiga loogu dhex wado ee foor maxaafaadka loogu dhex wado ee federaalka beenta loogu dhex wado ee Itoobiya waxay u qaxayso soomaalida hadafka ay leeyihiin weeye sababtay hadafku leeyihiin waxa weeyaan hadafku hadduu hagaago soomaalidu si sharaf leh u noolaan hadduu hagaago waayo kala qaaran yihiin dhaqaalahooda kala qaaran xoogooda ciidan baa kala qaaran juqraafigooda kala qaaran codkooda adduunka kala qaaran nasiibkay dunida ku leeyihiin baa kala qaaran sababtaas ay ugu dhegan yihiin dagaal jacayl maaha soomaalidu waxay ugu dhegan yihiin marka ONLF waa la garanayaa si fiican baa loo garanayaa dadka soomaaliyeed oo dhan baa yaa taariikh ku leh haleeyay soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka ku shihiday haleeyay gobonimada ku shihiday saraakiish ugu qaalisaneed baa soomaali kaga shihiday hanti badan baa kaga baxay dowladda hanti badan baa soomaali galbeed kaga baxday hanti badan baa yaa intii ONLF halgameysa ku baxay marka waa arrin xasaasi ah weeye qofka soomaaliga caqiidadiisa islaamka iyo caqiidadiisa soomaaliga iyo nooca uu aaminsan yahay adduunka inuu noolaado arrin xiir lale weeye marka yaan u sharxay oon waagu u baryay caruurta dhalatay miya caruurta dhalatay qoys walba ilmo walba gurigooda ukraine dhergi oo taariikhdani taallaa dal soomaali wada leedahay taariikh soomaali wada leedahay eed soomaali laga wada galay eed soomaali u wada halistooda difaacday eed soomaali wada rajaynayso inay soo ceshato xil ka wada saaran yahay weeye adiga oo mahadsan cadaan aad iyo aad baan kaga mahadcelinaynaa sida fiican eed bulshada ugu faahfaahisay waana runtii muhiim weeyaan daawadayaal intiina gadaal nooga timid waxaa marti qoraxa web t v maanta oo ah afhayeenka jabhada wadaniga xorriinta ogaadeenaya ururka ONLF
مدني عبد القادر حسن بيحي أو كم عدد عداني أو ستة وزاخد كو وجرة أو عن سؤالك ويدينه إنه أرمى بدن أو عن دريمي أو عن فيلن هنا دريمي سن عداني هدي عندنا كرول لي حنا وحابريهن كسر عصبنا ذي لنا عا يوتيوبيا جارهان لنا عن أورميا يوم حنقول هاي دي عنا داس أنت بدن أورمادو أي دول كودي هاي دجال بدن بيا كعبان بدن باك السعودة وحن شر يضر هذه يدنا السعودي إن دت سوماري الأولى هي ما دي عنا داس بلدتك سوماري كداون هي بلارين ده فاهم وسي حاجة كتيمت كعذون كان محاصدتك سوماري ده هذا معناها الأولى هي ماشى صوبي أرنتن تي بي ألف باكش قيسي تي بي ألف باكش قيسي صوب تاعي أدونيسو دتك سوماري ده وقاعدين يكونوا هنا سوماري ده كله درسي الله اللعلوان سبب لمن أولي إن أرمضي سومالي على هذان سومالي يحفرت على هذان حفرت أرمضي على هذان أرمضي أحمرت على هذان سدحي زيادة قوميات بيتوب يكون على قومي ده وين أردن إن يسكروا فتو هي دي بتشوي سرلا قالك هو شلل باكل وحلها محلها وحكل عي بعض كان ذاتك قلت شيء ما قال هذا سوام ويان قبل قعدت وقشر أمر كدولة دمار وكفل ميتشر قبل كأرمضي ولي ما لا يرير يا محارض عاصمتها هي كسر ورث الدولتي تكرق وسود حياة إيه بيرد إيه واحد اللي هذا وأفر ورأيكم من السنين أرامي يا محارض يا تكرق يا غلاف يا كونفرد اللي هذا وكل ذاتي أركي وها جروذان كأركاسنا أولي هذا تي بيلفته تي بيلفته أنا وكل ذاتي ماركة أمير داريت ولا غير هذه نية حد أونلاين كم مرة فنن لح بلاط دا بلاط كهر مرضى مركي أرمضة كعان كهذا وسنة كهر هذا كحي مركي مدرسة حبلو السعودي سومالي أرمضة لا شكل قال الله حمد بعد حمر لا بد معمول بوليس كسومالي ذا أبقى نكحن يا بوليس كأرمضة أبقى نكحن اتقريبو سمايستان ومضاها أي كتر الشين اللي وحدة دي الله سمايست يلا شكل فتا مدو دقال ده السعودي أرمضة هوش هذا اللي يرقى وشي محابيس السعودي اللي يقولي بس سومالي خصب على غيره يوم كوي أرمضة لو سعودي يا خصب لا يقعد هذا أنا أفر أسبوع كذي صدق بلا تكهر بين المركز لا يقعد أفر أسبوع كذي بأورمال يسلك عادي وتشدد كحده أنا ما أنا كيشان على هذا وحي حدا سقال يتربن قاري بالجبين وملس إثنين تيسو الشركة ذا إله ذا هاي وآي له هاي يي جبين قاري وكلا صع المال جاي جان هذا نو يالي إيو كحدنك كيني أدي سبب لك مسوي قلك لأن عكوان فرتة إيو ما قبل كان أمو لك مسوي قلك dina aan bari iyo Soomaalida laga soo gali dina aan canfarta iyo dina aan muxuu ahaay tigreey kaliya laga soo dina ahmaaradan laga soo gali gobolka ahmaarada dhan waa bandu xasaaki saddex markii la gaaro waa bandu gobolka oromadana sidoo kale waa bandu gobolka Soomaalida markii shanta la gaarisna waa bandu marka waxay ka dayaan cimri dheereys labada qolay isugu dhaw marka waa waa Soomaalida iyo canfarta iyo sidaamada Soomaalida canfarta iyo oromada iyo sidaamada waa dad ku shitiga وقاضي هذا إسقلا وهو ذا مسلم إسكو ديجان بيهان كرين كشاي كينج دوم بكسوة تشيدان إسر كود يلوقا تودا يديجان كود يحنا هذا كذا سودو على الصين يان كتكرهج يان حركة كود وكد وين حوج إيتوبي يطلق إيتوبي يتا يوم هاي دقالها يوم هلا استراتيجية إيتوبي أردن ديجان ناس كل يالن ما كعبس لقى قرا كذا كشيت تجا يجعل إسكو قراها سومالي يا أرملا يا أوتي ربنا ما كشيت وها كشيجا qoladan la yahay maxay canfarta iyo sidaamada iyo qolo yar oo maxay la yahay agaaw oo buurileeda xamaarada degan ay baabiyeen oo qoladii maamulka Itoobiya lahayn tirtay ah arasiin nanka kor iman agaaw la yahay oo ku shitiga oo in yar laga soo reebay oo la xamaareeyo oo la tiriyeeyo oo la baabiyeeyo oo qof qofuna hadda la helay imankaas lahayn jiray maxuu ahaa buurileedan ay arasiinyanku ku soo fideen marka waxa dhagartan maleeyay قائد صحراء إذا ما ليتوبيا يحفز ك إنا إلي حفز ك أرملة مامل ك أرملة في بألف تكحرن هي تليها قائد إذا ك أرملة ده دجن أفرتان بعد ياريه شن سوماليا اللي جوري عشان أرمانة ولا جوري فراح يكبحري وما ضاني ده على هين ونحسب يلا هين وماليس كلها الله على هين ونسكحرناين وإنا ده جلان لا أقولين ووحمد يا وسنتين يا اللي سك يا يا سالو قلي تينا وحوي الدر يا باسين دراسة عدة جست وتي بيلف إنك سر أرامض يا سامالد ودجال هذا كوه يعني تي بيلف
هدنا اسكول فشادو هذا واحد سهل ليه لبضة معمول وياه بوليس درك اللي جبت دليل لبضة لعب اللي صدري شعب كيبا واحد ليالي مركز درك الصوماليات ورمضان كسو عرف إيطاليا وحوي وادلا دري وياه دقارة ما هيتان شقة ما هيتان دين تود الواحد ليه ولا جوهتة مرعى اللي جبت دليل أقى اللي جبت دليل ولا ده الصومالي اللوجلا سكة درم باللوجلا مركز لنا على الصومالي دي عربها يا يمن في السعودية وسوق حنا كسوق سودان dadka soomaaliga af soomaaliga markay garan waayeen wax walba Itoobiyaan buu yahay oo Itoobiyaan baa dhulkeena horma soo xartay way marka waxay doonayaan tikreeguna in oromada qabto loo celiyo oo ay jabhadooda soo baxdo oo Eritrea tagto oo meelaha tagto duunka u baxdo xadasho iyo jideeyeen marka soomaalidu deer adag oo xilla oromada ay noqotay doonayaan waxa ka doonaya ka baqayaan isbahaysigii oo aan la fiyo oromada ay sameeyeen iyo jabhadaha mucaaradka ee taliskan in la sidaaha yaa il uu wiiqaal doonaya marka maamulka Itoobiya askarta ciidanka harge jooga magaalada harar jooga iyo maamulka Soomaalida ee tixiga fadhiya maamulka oromada Naajireed fadhiya iyo tariyaha qaybta bari intaas ayaa baashan diyaariyay in adan yaa dal mahsan tahay ee daawadayaal in halka aad wali naga daawanaysaan waa qorax web tv oo si live ah khadka noogu jiro afayanka jabada wadaniga xurinta wadaniga mudan cadani oo aan ka wareysanayna arrimo badan ee daawadayaal ee aad iyo aad baad u mahadsantihiin shaar gareeya barnaamijkan si bulshada ay u gaadho ee barnaamijkan aan cadani ku marti qaadnay oo runtii aan doonayna inaan bal kaga hadalno arrimo aad iyo aad muhiim u ah oo dad badan laga yaabo inay isweydiinayaan ee cadani hadii aan kala fiirino ee waxaad soo hadal qaaday in isbahaysi uu jiro ee ORF iyo ururada kale inay jiraan bal isbahaysiga macnaheedu muxuu yahay ujeedada isbahaysiga idinka oromada aad u yeelateen oromada iyo sidaamada iyo xanfarta iyo muxuu ahaayey shan umadood baan nahay marka waa ku shitag intooda badan waa muslim intooda badan marka waxaan ku heshiinay dadka abasiiniya ay gumaysato ee kol amxaara ay dulaysato kolla tigreed dulaystaan waa dadkeenna maabka Itoobiya iyo juqraafiga waa Itoobiya iyo dadkan waa Itoobiya leeyahay ee ama aha iyo deymaha reer galbeedka urursato waa dhulka iyo dadkaas marka baadi in la aragtida ka dhexaysa nidaahno inaan taliskan iska dulqaadno ciddii Itoobiya la noolaan si dimuqraadi ah loo noolaato ciddii ka go'aysana aayaheeda ka tashato ciddii ay talin doonaysa in loo ogolaado ciddii doonta inay wada noolaatana inay hab nololeed iyo hab dimuqraadi ah iyo hab cadaalada oo awood qaybsi oo siman wa xuquuqda insaanka ixtiraamaysa ay u wada noolaadaan habkaasaan ku heshiinay xataa ninkii Itoobiya inteeda hadhay rabay inuu la noolaado in system kaninti la duwiyo system dimuqraadiya oo dadka ku hoos nooli ay darisyadoodana ka nabadgalaan iyaguna kala nabadgalaan in laga dhigo ciddii ay ka talin rabtana ee muxuu ahaay ay qaadato ay ka talinteeda way xaq u leedahay waxa ii soo haray dadkan ku shita galiyaan ee qaarna askarta tikreega yihiin qaarna kuwa la laynaya yihiin inaan midayno oon ku jeedino taliska TPLF oo Soomaaliya oromo iskaashadaan iyagu isnabadgeliyaan haddii dad Soomaaliya ku dhex nool yihiin oromada inay si sharaf leh ku noolaadaan haddii dad oromo ay Soomaali ku dhex noolaadaan si sharaf leh ku dhex noolaadaan qolo walba ay deegaankeeda maamulato walaalnimo iyo waxay naga dhaxan jiray diin iyo muxuu ahaayey iyo isbahaysi taariikhi ah oo dadashay naga dhaxay dowladda Soomaaliyeed baa kacaanka oromada taageer jirtay hub siisay afkooda la qortay inay soo baxaan kala shaqeynaysay dan bay noo jirtay ku soo kacay Itoobiya oromo way soo toostay afkeeda u qoran maabkeedii bay goosatay urur bay uray leedahay ay ka talin bay doonaysaa awood siyaasi ay doonaysaa madax banaani dowladeed bay doonaysaa dadka Soomaalida arintaas inay dan u jirtay dowladda Soomaalidu qabtay sidaasay dowladda Soomaali ka shaqeyn kin muddo badan baan la soo maalgelinayay oo la dhiiri gelinayay eedaba waxay naga tirsadaan walaal la deeriyahay naga dhigaan dad badan baa kasoo dhiibay muxuu ahaa Hargeysa iyo Boosaaso iyo maamulo aan waxba aqoonin oo Itoobiya kale aqoonin oo oromo aqoonin oo taariikhda madaxa aqoonin yaa maamul qabanaya indhihiisu ama dhaafaan albaabkan uu joogo markaas axbaaraha dad baa Itoobiya aan doofin war dadkan idinka wada dhashee hadduu guryahaaga xaqxaqo yaani maxaa dhibba uu kugu hayo Tigray baad ku raali gelinaysaa inta qof oromoy banaanka uga maqan yahay xabsi ku jira marka sidaa weeye horta isbahaysiga iyagu waxaana u baaqaynaa dadka Soomaaliyeed waxa weeye askarta TPLF
iyo shaqaalaha TPLF ee af oromada ku hadla iyo kuwa af oromo la baray baa dadka Soomaaliyeed gowracay. Sidaas oo kale shaqaalaha TPLF ee Soomaalida ah ayaa dadka oromada eedka galaya si naca iyo waxyeelada iyo jawaab celintu ay ugu dhacdo dadka Soomaalida ah oo colaad ugu qasbanaadaan dadka Soomaalida. Marka in layna gumaysto haddana walaalkeen laynagu soo jeediyo innaga iyagu ku mashquulo oo midkeenna laa xawe walaa quwad kalena wayna gumaysanayeen maanta markaa iska celinlahayn in Soomaalida iyo oromada isku mashquulaan. Kartida intaa laga inay leeyihiin batigrada isu haystaan dadka Soomaalida taa waa inay ku beeniyaan, dadka oromada taa waa inay ku beeniyaan cadowga Soomaali iyo oromo iyo koshitag iyo muslim iyo dadyooga Ethiopia waa TPLF. Marka isbahaysigay sidaa weeye in qoladii ay ka tani rabta qaadato qoladii Ethiopia la noolaan iyo cidna dulmayn iyana la dulmayn ee la noolaato isku dul noolaashahan dambe uusan sii jirin. Sidaa weeye hadafka isbahaysigaas. Shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka maxaan ku dhahay la gumaystay ee ogaadeeniya ee maanta u dagaalamaya xoreynta ogaadeeniya iyo bulshadan dareenka kale la tusay ee runtii la isku diray maanta ee oromadii loo arkay inay macnaha ay ujeeddo fog ay leedahay ama loo tusahayo maxaan ku dhahay dagaaladan maanta socda ee siyaasadeysan inuu si kale yahay iyaga loogu macneynhayo ninka jigjiga joogana uu maqala moodahay inuu walaalo yihiin ka maqala jooga Tigreega ah ka oromada ee xadka ay leeyihiin loo tusayo maanta inay cadow yihiin bal arrintaa maxaa iyada aad kaga jawaabaysaa? Dad badan oo Soomaaliya waxay ka cabsanayaan booliska Soomaalida iyo adeegayaasha Tigreega jigjiga iyo maxaa magaalooyinka Soomaalida maxaa xoogga ku haysta ayay ka cabsanayaan shacabiga Soomaaliyeed sida uma dhaqmeen. Dad lagu soo degdego oo la laalaayana maaha, dad deriskoodi iyo walaalahoodi iyo dadka ay wax wadaagaan sida waraabaha u cunana maaha. Marka waxaan leeahay meeshii maaha muhumihi maaha maaha aynu iska celin lahayn waxa weeye Tigre iyo Amxaro iyo danaca Ethiopia. Oromo miya iyadaa kaalma inaga rabto, innagaa iskarabsi ka rabna. Waa inay Addisaba xoreysato, waa inay dhulkeeda xoreysato. Innaga miya waa inaan dhulkeena xoreysano, waa inaan muxuu ahaa Soomaalideena midaysano, waa inaan nolosheena dhisano, oromona iskaalmaysano. Oromo waxba kama wadano, iyana waxba inagama wadato. Labadeennaba nin baa ina dhacay. Marka deegu isku keen jeediyey. Marka inaynu garasho la nimaadna weeye, dhiiga iyo dhaawaca waa xanuun kulul yihiin. Laakiin yaa sameeyey? Dhagaxa madaxa laynagaga dhuftay, iyagana lagaga dhuftay. Isku nin baa inagu dhuftay. Marka ninka geri ugu soo dusho usoo ku garan maayo, waa inaan garanno cidda geri inagu jibinaysa. Aad baad u mahadsantahay madaxaadaani Cabdalla Kaasim ninka la yiraahdo oo comment soo qoray baa wuxuu leeyahay TPLF maxaa la yiraahdaa? Walaal waa TPLF, waa jabhada, waa Tigray People Liberation Front weeye, ama si kale haddaan u dhigno waa jabhada qowmiyadda Tigreegu ay leedahay ee maanta dalka haysata una dagaalamaysa xoreynta qowmiyadooda weeyaan TPLF haddaad maqasho. Marka Soomaalidu dad badan baa laga yaabaa ereyada qaarkood inayna fahmaynin macnaha markii lasoo gaabiyo oo saasoo kale. Marka comment-kuna u soo qoray walaalkeen waa sidaa walaal. Ugu dambeyntii cadaani gunaanadkii waan ku jiraa barnaamijkeenii aad si tooska aad daawadayaal aad nooga daawanayseen qoraxda Web TV waan soo gunaanadaynaa. Waxaana marti noogu cadaani oo runtii aan ka wareysanayna arrimo badan. Cadaani adigoo soo ururinaya maxaad dadka Soomaaliyeed arrimaha aan ka hadalay oo dhan iyo gunaanadka dareenkaaga iyo aragtidaada ku aadan hadday noqonayso xaaladan hadda Ethiopia ay kusoo foodleh iyo hadday noqonayso xaaladaas Cabdikariin Ilaahay kasoo daaye maanta cadowga loogu gacangeliyey dareenkaagu sidee buu yahay? Kusoo dhawow macnaha sidee u aragtaa? Waxaan u arkaa waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed, horta dhalinyarada Soomaaliyeed bugaan ku yaala Kaaba qabiil iyo dadka soo qayb qaatay dumintii Soomaaliya iyo bilqaysiga hantida Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya waa la bilqaystay, waa lagu shaqaysanayay 20 iyo dhowr sano. Soomaali dhulkeeda waa lagu shaqaysanayay, marka lama dhisaynin. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay qarankiinni Soomaaliya oo dhisan kartaan, Soomaali weyn waad dhisi kartaan, waad mideyn kartaan. Cid maanta inaga hor joogta ma jirto. Kenya iyadaa mashquulsan, Ethiopiana dagaal civil war, dagaal sokeeya ka bilowday. Geetika qowmiyada isma dhex marayaan maanta, way burburaysaa. Waa hubaal inay burburayso. Marka dagaaladan sokeeya iyo muxuu ahay cadaawadda Soomaaliya loo sameeyay indhaha ku haya ee Ethiopia ka socota, xaalad isbedela Ethiopia ka socota, dadka Soomaaliyeed ee ku nool ogaadeeniya iyo dadka halganaya iyo baaqanaga inaad la socotaan oo garab taagantaan marxalad kale guuray maraysaa.
maanta talaa inala gudboon. Waxaa kale oo inala gudboon arrinta xiniya taabadka ee dadka Soomaaliyeed sharaftoodii la taabsiiyey ee walaalkeen Cabdikariin qalbi dhagax, waa inay dadka Soomaaliyeed meel kaga soo haraan, meel ay kaga soo haraan oo dowladda la xisaabtamaan oo Itoobiya la xisaabtamaan oo diidmada ay diidan yihiin muujiyaan oo go-aanka ugu dambeysa ay lahaadaan oo iska tiraan xeebta ilaa ay meel saaraan arrintaa inayna ka harin. Maxaa yeelay waa eed laga galay calanka Soomaaliyeed, waa eed laga galay wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waa eed laga galay madaxbanaanida ummadda Soomaaliyeed. Marka in ama lagu raali geliyo saaxiibtinimo iyo gabre iyo laba aliflab tigre ah iyo nin safiir xabashe sheeganhayo oo basaas Itoobiyaan oo af Soomaali ku hadlahaya inuu xafiisyadeenii go-aaniyo oo aayihii Soomaaliya go-aaniyo oo Muqdisho inay shanta Soomaaliyeed mideyso oy hooy u ahaatee laga filahayay inuu inoo dhex fadhiisto nin af Soomaaliga lasoo baro xabashi ah iyo laba alifla tigre oo dadka Soomaalida oo dhan inuu dulaysan kara aaminsan oo shalay dhiiggiisii dhiiggeeni fariisiisa qoyay oo dhalinyarada Soomaaliyeed badda ku daadiyay. Waxaa loogu hadda loogu mana sheeg dadka Soomaaliyeed Itoobiya intay kusoo dushay Soomaali ay xamar iyo ka qabatay bay dhabiya jidadka oo jeelkaada ku xidhabay leeyahay. Waxaanu ku sharafnay dadka Soomaaliyeed inla soo daayay oo dadka guryahooda ugu timid oo calanka iyaga iyo xidiiskani muxuu jirayay UN-ka ictiraafay, ururka jaamacadda carabta ictiraafay, dunida ururka Afrikaanka ictiraafay, xuduud bay jamhuuriyaddani leedahay iyo muxuu ahaaye iyo madax bannaani Itoobiya intay kusoo xadgudubtay oo dadkii Soomaali ka haysatay iyo haddaan idiin soo daynaynaa dad baa waxay ku doodana dhaheen waxaa la dad baa iyaga inaloo soo daayay oo dadka Soomaaliyeed guryahoodii lagala tegay ma waxaa loogu mana sheegay in dad Soomaaliyeed ugu badasho basay Itoobiya in noocay rabtay inuu noo duleysta fiir ee caqligeenna iyo garashadeenna u yasayso iyo xaqa madax bannaanida iyo sovereignty-ga ay Soomaaliya leedahay sida ay u yasayso fiir. Marka waxaa laga rabaa dhalinyarada Soomaaliya waryaha si sharaf leh inaad u noolaataan baa idin geyda inuu kalba siyaasi muxuu ahay dhaqan celis u baahan oo aan muxuu ahay faraska fuuli aqoonintu ku boodo kalo dhexda kaga dhaco oo dadka Soomaaliyeed wareeriyo dhalinyarada Soomaaliyeed ayihiina gacanta ku qabsada ummadda Soomaaliyeed maanta way wada xiroodi kartaa, way wada midoobi kartaa, jamhuuriyadda la dhisi karaa, karti dhaqaale iyo aqooneed baan leenahay, goob juquraafi oo weyn baan degannahay, 25 milyan baan nahay, inay ummado gaasaysan oo kabala maamulbana adoonsadaan oo afrikaan ahoo waxna qoran waxna akhriyin uma qalanto. Billaahi calaykum leego oon waxna haysanin baa ummadda Soomaaliyeed xoreystay dadka jiilka maanta noolow karaamada bini aadamka iyo caloosha inay buuxda ka horreyso, calool buuxda, karaamo buuxda ka qiimo badan. Marka dhulkeena lagu deeqaa Itoobiyada qabriga dawarsiga Soomaali dhaqaale kama soo gelahay, qaranimo la-aanna ummaddani ma noolaan karto, calan la-aanna ma noolaan karto, midnimo la-aanna ma noolaan karto. Marka qabyaaladan xun ee kolba Itoobiya ay soo dhex gasho sida timaha in jirta u gasho qabyaaladay gashaan Itoobiya, qabyaaladay dhex gashaa, horta inaan ka shalayna weeye qaranka Soomaaliyeedna dhisno halgintaa gobanadoonkaana taageertaan walaalkan Cabdikariinna waa inay kartida iyo xiniyaha Soomaaliyeed waa inay ka horeeyaan muxuu ahaayey gacanta TPLF. Waa 3 milyan oo sakaraad oo buura saaran weeye, inama gumaysan karaan, khasab inaan kaga soo celino weeye, qaranka Soomaaliyeedna khasab inaan ku dhisno weeye, dib inaan u dhisno weeye, dib u midayno weeye. Intaa waa samayn karaa wax kasta. Soomaali waa ku midaysan tahay dhulkeedaa midaysan, diinteedaa midaysan, dhaqaalaheedaa midaysan, taariikhdeedaa midaysan, dhaqankeedaa midaysan, maslaxadeeda mideysan. Ninka kala qaybinaya muxuu jeedaa? Meelu ka hulusu bula marku waayo iyo qabyaaladayday, markuu xil waayo iyo wax sheegsheegi, markii uu rabo lacag baada inla iyo wax sheegsheegi. Dadka Soomaaliyeed maslaxadooda saasay u cadahay. Dadka waxbartay ee da'da yar ee maanta intanoo inta technology ah haysta, billaahi calaykum raganimadiina bannaan ka keeno aayihiina gacanta ku qabsada, sidaas aan u oran lahaa. Aad baa u mahadsan tahay Xilsi walaal, adiga oo mahadsan su-aashaad weydiinaysa afayeenka soo weydii qoraal ahaan soo qor, waa insha allah waan ku maqlahayaa, laakiin qoraal ahaan soo qor, codka maana khadka u furin maanta. Laakiin waxaan rajeynaynaa insha allahu barnaamijkan iyo kuwa badanba inaan khadadka idiin furi doono, laakiin barnaamijkani maanaan khadka telefoonka aanan u furin. Waxaan doonaynaa afayeenka inaan uun arrimo oo runtii muhiim ah oo dad badan ay danayn hayaan ama dad badani ay mugdi kaga jirto inaan weydiino. Marka waad su-aasha waad weydiin kartaa walaal adiga oo mahadsan, dadajinhayana soo qor insha allahu, waan u gudbinayaa haduu ilaahay iraado. Mudan caddaani ugu dambeyntii waxaan kusoo gunaanaynaa barnaamijkeenan, runtii dad badan oo Soomaaliyeed baa waxay isweydiinayaan ururka ONLF markii aad fiiriso dagaaladiisa iyo maxaan ku dhahay howlada uu inta badan u wado gudaha Soomaaliya kama muuqdaan, kumana jiraan. Maxaa u diidan marka inay jabhada wadaniga xorriyadda waadeeniya ay gudaha Soomaaliya ay joogto
ama ay dad ku yeelato ama ay ku noolaato maxaa u diidan? Horta lix jeclo aan lix jeclaseyna jamhuuriyadda Soomaaliya inayna annagana eedin, inaan la dhihin muxuu ahaayey oo aan lafbaa xaggan waa walbana bayaan bay ka sheegi jireen. Waxaan xusuustaa 2006 iyo 2007 iyo 2008 afka kamayna qaadi jirin nin hadda meelaha ka hadal oo afhayeen oo ah qoladan muxuu ahaayey Jabaqoodhiga oo Salaad Cali Jeelad yahay. Waxaan xusuustaa 2006 iyo 2007 waxaan la diriray kooxo maxkamadihii oho ay ka garab dagaalamayaan onlef. Marka BBC ay weydiisay maxay tahay arrintaas, Ethiopia inuu in rasaasa kaga qaato un dideydeeya. Marka annagu waxaan rabnaa jamhuuriyadda Soomaaliyeed maanta kuma dhibayno inay taageero hubna siiso, taageero dhaqaalena siiso, taageero weyn oo muuqato siyaasi ahna siiso, laakiin marna kamaanaan filaynin inayna dabar jabinayso, marna kamaanaan filaynin inay Ethiopia maamigelinteeda qarannimada Soomaali u jexjeexayaan oo ay calanka kitfayaan oo haybadooda kitfayaan min ajli inuu laba alif la tigray raali noqdo, mana ka filaynin. Marka waxaa noo diida annaga, waxaan aaminsannahay waxa Soomaaliyeedkan waxa iyaga yahay. Haddii ay lugaheeda ku istaagto oo salkeeda ku fadhiisato oo indhaha kala qaado oo Soomaali miirsato, inaanan xooggeeda iyo kartideeda waayeyn, inuu dhulkani dadkoodii yahay, dadkana dadkoodii yahay, taariikh wax isku midun 3 saacadood baan ka xigaa xabadda xabashada. Marka iyagana way usoo gudubtay waxyaalada xabashadana way usoo gudubtay, dhulkana waa wada maqan yahay, dadkana waa ka wada dhalanay. Marka xaggeena kala baran maxay dhihi? Yacni waxaa la yidhi dadka ninka aan fiicnayni abaarta markay dhacdo hooyadii guriga kaga guuraa baa layidhi. Marka dadkan Soomaaliya wada dhashay ehelkaaga dubkaas ka dhaq saanta miya iska qalayaan maxay samayn doonaan? Marka waxaan u diidanaa anagu jamhuuriyadda inay lugaheeda ku istaagto oy dirina taageerayso dadka Soomaaliyeed qandhada iyo dabaysha iyo gaajada iyo faqriga iyo dowla-aanta ay ka xoroobayaan, kadibna anaga maxaa wixii kaalmo ayna siin karaan baan qabnaa. Marka jamhuuriyadda aad u naxaysaan macnaha inaan laydinka dhex arag. Okay, su-aasha uu muwaadin kolleyna weydiinaya waxaan u maleeyaa waa arrintii hadda aan ka hadlayna weeyaan ninka Xirsi Faarax baa la yidhaahdaa. Xirsi runtii meel uu joogo muuna soo sheegin, laakiin qoraalku soo qoray waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay dagaalka xadka Soomaalida iyo Oromada u dhexeeya ka socda ONLF macnaha qayb ma ka tahay dagaaladaas? Maya, anagu qayb kamanihin, qayb kamanihin. Waxaan qabnaa dagaalka inuu khalad yahay, in cadowga labada ummadood inay isku dhufteen, labada ummadoodna laa xawla walaa quwata lahum weeye. Sida ulaha la isugu garaacaya maslaxadooda maaha isgaraacidaasi, waxay maslaxad u tahay nimankan duleysanaya. Marka waan ka xunnahay jabhadoodana saasaan ugu baaqnay, iyaguna way ku baaqahayaan. Waanu ka hawlgelaynaa dadka Soomaaliyeed inay ormada ka nabadgalaan, ormaduna Soomaaliyeed ka nabadgasho, saasaan u jecelnahay. Cabdiraxmaan Maxamed Calina wuxuu ku leeyahay afhayeenka aniga oo macnaha waxaan weydiinayaa buu ku leeyahay magaca ogadin maa la bedelo, macnaha kelmadaas buu ku weydiinayaa isna adoo soo koobaya. Waan bedelnaa markaan xorowno, waxaa weeye ogadeen waa Soomaali, qabiil kale sheegna waa Soomaali. Marka ogaadeen markuu noqdana Soomaali ka bix maayo, markii Soomaali lahaana Soomaali gelina dhulkan Soomaali baa leh, qabaailo kala duwan baa degan. Gumaysiga ogaadeen u bixiyey Italiyaan iyo Ingiriis baa ku qoray maababkii daraawiish bay iyo kulabdoodeen, xeerarkii iyo cismaaniyiintii iyo wixii na dhexmaray juqraafiya oo dhan baa ku qoran. Sababtaasaan u daba soconnaa, wax dana ugu jirta qabiilka ogaadeenka magacaa ma jirto, jabhadana wax gooni ugu jirto. Annaguna waan iskala weynahay dad qabiil u dhinta, dowlad qabiileedna ma raadinayno, madax banaani qabiileedna ma raadinno, Soomaali iyo Abasiini meesha isku hayo. Haddaani su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeyaan, bal waxaad wax yaroo warbixinaa naga siisaa xaaladda tacaddi ee u dambeysay ee inta badan shacabka ogaadeenya ee gudaha ogaadeenya macnaha loo geystay waxyaabihii ugu dambeeyey, bal faahfaahin naga sii iyadana haddii si dadka Soomaaliyeed ku maqlahaya ay arrintaasi ay u dhageystaan. Waxaad ogtihiin abaartii hadda ka dhacday dhulka Soomaalida meeshii ugu dareed ogaadeenya ahayd saxaafadda adduunkana waa laga xiray. Dadka ka badan 8,000 baa ku dhintay, lama oga. Xabsiga ku weyn ee jeel ogaadeen loo bixiyey, laba jeel ogaadeen baa hadda ayaa jijiye ka dhisan, midka saddexaadna waxaa 2 sano ka hor baa laga furay goday. Kiilo waxaa ku jira 3,000 ilaa 4,000. Xabsiyada Ethiopia oo dhan Soomaalida iyadeed aragtid aan tirada badnayn
وحي هل هذا وحن باركك كذا قاعد بالي له مركوان هي إن شاء الله تاد هي نور إن شاء الله دي مره مركب وحاتي رأس يعني مدرس ما مرين كتان ماشوا وعدالك ماشوا أمرين واحد مرين كريسان ما تلابينتي علمادي كاب نوعي أقوياتي لليردي قبلو تشيالك كو أمولي عروت تشيالك كو خان قادي إلما أنت تشيالك كو دشي شان يتغن سنة كو قاري بابار كيسا وحابار كيسا قوي تشيالك كو حران وإلما هذي وتشيالك كو خان قادي أبيهنا وتشيال قدية كو حريني هاي طورية دي يعروتين هاي تشيال تكيها كو حريني هاي مارك واح لغا شاكين كرا ماه ولا الليال ما ما ها واح لغا شاكين كرا واح أد أوي هاد لغا شاكين سو ودارين كا إيو ما هاي دقنا شو كالون وي مارك واح يعني هاد واح يارها ودارين اكو سعودة واح كستو الدين تسلام كوز والغا لدرين مداركتي قرانتي علماء يودن بلغة سيوك سيئي منهب كشيحة على لغة تدقامان شكتير يقول إيه مذهب كشيحة على لغة تدقامان حضاء الله هذا الشانا أما شان حبلوت باكو قدعي أما شان إلا واسن سفات كحكومانته شردلك إيهانة مقرر إيسا مركا كما شاكين كاريو ميت يروح لديلا إيو أفلقادة إيو عايدة إيو ألو في يتحضر
أنا أذيع أيام مدن مدن عدا أني أد بعض مها سنت هاي مركلة أيام إن شاء الله وسوق بن دونا وتكبر هكرتا إن شاء الله وأدي أد بنا كان مهد علينا فرصة دقارية هي نصيصي يصير وأنا أكسر برنامج كان أوفا فايسي أد بن يسأل على دكتور الصوماليات فشاف في عد في عام مؤقتة هذي ملف في عن ما تشوف الصومالي ويتوب يقبر في كوسي سعتها ويسيك لتجيتها دكتور الصوماليات ويسوون مدربين أرنت أنا موجي دور شوني كود دبيع موجي dareen ka dadka Soomaaliyeed qandadii xurkayd uu ka dogsaday qarniga soo socda ama qarniga aan galay ee 22aad waa qarniga Soomaalida ay xoroobi lahayd ay midoobi lahayd ee geeska Afrika iyo Afrika ma hoggaamin lahayd hoos yaal inoo cidna hamigeena kor inaan indhahaano eegaan oo sanka kor inoo ugu istaago oo isla weyni iyo isla sarreyn iyo muxuu ahaa sharaf aan isu yeelay weyn taas ayaa inoo ballan aad baad u mahadsan tahay daawadayaal afayeenkii jabhada wadaniga xurinta ogaadeenya mudan cadaani intaas ayaan wareysigiisii ku soo gabagabeynaynaa waa aniga oo maxamed ibraahin oo barnaamijkeena idin la socodsiinayay waxaan idin leenahay qoraxay insha allah ku xidnaada barnaamijyo badan oo tayeysan oo aan doonayna inaan dadka soomaaliya dareenkoodii aragtidooda aan u soo bandhigno ayaad insha allah naga baran doontaan soona gudbin doona hadda ka horna soo gudbin jiray aqoonyahamiin iyo siyaasiyiin iyo dad runtii magac kule bulshada ayaan insha allah halkan soo fadhiisin doonaa annaga oo inta tabartanada dadaalayna haduu ilaahay raalli ka noqdo waxaan leenahay daawadayaal arrintan walaalkeen cabdikariin ku dhacday ee runtii lagu gacangeliyey gumeysiga Ethiopia wuxuu noqday arrin runtii attention kicisay wuxuu noqday arrin dareenka qofka muwaadiniga ee Soomaaliga ah runtii danqaysa waxay noqotay arrin runtii lama ilaawaan oo qof kasta oo Soomaali ah taabatay noqotay waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed waa ummad isku mid ah waa ummad hal cadow leh waa ummad walaal ah waa ummad wada dhalatay waxa inagu dhex jiray ee doonahaya inuu inaga isku keen dhexdilo ama dhexdeena doonahaya inuu isku keen dhufto waa inaan fahannaa laga maarmaan ah waxaa kale oo muhiim ah daawadayaal inaad ogaataan dowladda Soomaaliyeed cid nacib ma jirto dowladdu waa dowladdeennii waan jecelnahay waan rabnaa cid kasta oo Soomaali ah oo muwaadin ah oo Soomaalinimada runtii danaynhayana waynu rabnaa waynu jecelnaa waynu soo dhoweynaynaa laakiin ma aha in dowladdii iyo qarankii Soomaaliyeed iyo jiritaankii Soomaaliyeed in gumeysiga Ethiopia macnaha laga amar qaato sida isagu uu rabana loola dhaqmo taa way midda aan ka dagaalansanahay mana aqbalayno inta damiirka Soomaalinimada leh ama dareenka Soomaalinimada ugu jirana waxaan rajaynaynaa arrintaa inay nala fahansan yihiin haddii aanu nahay warbaahinta qoraxda media ujeedadeenadu ma aha inaanu dowlad Soomaaliyeed dhaleecaynayno ujeedadeenadu ma aha inaan dowlad Soomaaliyeed burburinayno ujeedadeenaduna ma aha inaan Soomaali iska horkeenayno waxa weeyaan ujeedadeenadu in aanu ifino marar badan aanu ifinay in cadawga Soomaaliyeed ogaataan in ay Itoobiya tahay warbaahinta qoraxay oo runtii la aasaasay 1999kii ilaa hadda waxay u taagan tahay in ay mugdiga caburinta ah ee lagu hayo shacabka ogaadeen iyo lagu meesto inay ka saarto waxaa laga yaabaa kuwo badan oo maanta ku jira meesha inaynan xilligii qoraxay abuurmaysay inay ama yaryaraan ama aanay dhalaninba min waqtigaa ilaa hadda qoraxay waxay u taagan tahay oo 18 sano hadda madaxa la gashay waxay u taagan tahay in ay bulshada Soomaaliyeed runtii ka haqabtirto waxyaabaha inta badan wanaaga ah in ay mar walba tooshka ku ifiso waxyaabaha xunxun ah ee la doonayo ummada in laga ilaaliyo wuxuu fokuskanaga ugu badan uu saaran yahay meesha ugu badan ee anagu aan saarayna waxa weeyaan ogaadeenyo oo ogtihiin inay ka jirto caburin saxaafadeed oo inay ka jirin warbaahin ka soo waranta ayay qoraxay marar badan ka soo warramaysay welina ay diyaar u tahay inay caburinta saxaafadeed ogaadeen ka jirta inay ay tooshka ku ifiso dad badan oo ku xirxiran xabsiyo badan iyo dhibaatooyin badan iyo tacadiyo badan iyo kumanaan ka soo barakacay oo cid u hadlaysa iyo cid ma garanaysa barnaamij sii deynaysa ama ka hadlaysa aanay jirin ayay qoraxay waxay u tahay afayeen u tahay una hadashaa taasaan idinkana rajaynaynaa inaad nagu taageeri doontaan naguna taageeraysaan hadda ka hor haddana insha allah waad nagu taageeri doontaan insha allahu aniga waa maxamed ibraahin oo barnaamijka runtii ugu dheeraaday waqti dheer baan runtii aan ku jiray waxaan idin rajaynaynaa insha allahu mar kale iyo kulanti wanaagsan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh